الله الرحمن الرحيم هبين وعن ضابط يال هلكني والتلفزيون قشبين ليه حد كسر واتان ورك هبين قد بضعت كل ضابط دون تانا وحا كم دا قلتوس كسو بركة عيا وارتا كتير تاير شبين لو غاري دولايت كما قال لدى تشوهر مؤسسة دا الرحمة فونديشن وصوق بقبي سي هولي هاي كبودي دقم دا بلن بلي دفع دي سنة دو قبل برتاي علوم تكالد والنكاف لحدين معحد كدار القرى علم ودين كان ديغان كا oo magaalada si cadaado uga qayb galay furitaanka masjidul munawwar ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed warkii oo dhan aan ku bilownay qoysaska soo barakacay abaarta ka jirta deegaanada Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Jowhar qoysaskan ayaa deegaanadooda uga soo cararay abaaraha xoogan ee halkaasii ka sii xoogeysanaya waxana maanta lagu soo dhaweeyay duleedka magaalada Jowhar ee xaruntu ah maamulka Hirshabeelle wariyaha Jowhar Cabdiraxmaan Shamcuun ayaa warkani inoo faahfaahinaya ku dhawaad 300 qoys oo kasoo barakacay deegaanada Shabeelle hoose Shabeelle dhexe ayaa dhawaan soo gaaray magaalada Tani Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Shabeelle waxayna barakacayaashani deegaan ay ka dhigteen kaamka badda cas ee galbeedka magaalada Jowhar iyadoo qoysaskani ay kasoo hayaameen abaaraha daran ee ka jira deegaanada gobolada Shabeelle dhexe Shabeelle hoose kadib markii dadkani ay sheegeen in ay soo wajahday xaalado adag ee dhanka nolosha isla markaana sababtay abaarta ku dhufatay deegaanada ay kaga soo carareen maadaama abaartu ay ka baabisay xoolahi iyo beerahi ay ku maareen jireen noloshooda waxayna dalbadeen in gargaar degdeg ah ay soo gaarsiiyaan hay'adaha deeqbixiyaasha maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyagoona sheegay in aysan haysan daryeel dhameystiran si ay u kaabaan nolol maalmeedka qoyskooda bismillaahir rahmaanir rahiim saciid mawlid ali ra jamaacada digir la soo barkacni saddex sano sawul manoogo xoolo aan naga baabeen ilmi wax siina ma leh kaanka badac san iskiisa ururna meesha had iskiin noolna waa iska coos gurna dharan iska dhaqana wax kalanta uma aanu soo daryeelo ma leh meesha ku noolna baahay naga soo wadi saddex sano sawul noo mago xoolo aan naga dhamaadeen ilmi wax siina ma leh ah beeran tacab jirna beeri awara daba kacdi xasiina ilmi bad kan soo kacna kaankan askii maan saddex bilood aan kaankan askii noon oo soo guruna dhar leeska dhaqana cagaar leeska soo guruna sidaas aan ku noolnahay taa inuu ii joogto ah ee qabtaan ka aruu waxa qabtaan ma ku digsay ee dhigtaan koona ii sheeg suuqan iska galan ha xalooshada iska kasta abooda jooga sax san wax ma hayo ma saaynaa dhuki tacbanaa baa soo barakaci noloshayna coos iska guruna tutumaa iska aadna daran iska dhaqana beedka iska dhaxalna cawdina iska soo hoyna gurigaan booshayna iska imaana suuxina ka soofna waxaana ka soo barakacayna allaalanikii aqoon waa aqoona horta meel hoosagta degmada walaweyn oo liiraa sagla jeer marka oo liiraa waa gafee sagla jeer maana sagla doox liiraa meeshaan kaamka marka lagu bilaabay aan imid inta ka dhaxeysa laba bilood waa bisha saddexda dhalatoysa ee kaamkan badac saa imid iyo inta lagu bilaabayaan imaaday wax nolol iyo isla markaas lay dad loo keenay ma arag anana koodi hore duuyan ma lahaynin dad sanival buu aqoona dhirta raga guraan kamid tahay ilaahay dartiis markan u hadlaayo dhirti waxay hadda Soomaalida ka jirto oo ogtihiin qaab ay tahay waqti neef duuyna oo ii joon kana xana ma jiro sidii inta uu imid ayaala inta ii degan wax nolosheyda waxna hadda sida ee xamaali wada markan u aado yoomiye markan $1 soo hela aan uula maala maamaan aan aga faay sida degmada Jowhar xaaladada waxay tahay in waxba la yeeshay ma dadooda aqoonaatiin marka degmada madaxweynaha Hirshabeelle oo Cali Guudla waxaan ku codsanaynaa in ma ka hayada wada inay wax naga soo gaaraan oo kaamkan inta muslimiin oo degan la daryeelo intaas aan u baahna cabasho kana ana waxaan ka imaaday ee Jiliyale iyo uu soo gurun rafaad waxaan ahayn beeraley xogoo iri aan waa iska laheen rafaadan uu soo gurni laba sano kaamil ah roobnu ma daan beerahi waa naga abaareen
irigii waa naga dhammaaday wuxuu noolahay oo isnoolaa aan wayne rafaadkaasa uu soo guurnay hadda intaa imaanay kaanka badda cad aan degannahay waxaan rabnaa anaa nala taageero oo macnahe wax noola garto nala taageero nalaga soo geersiiyo rafaadaana hayo ayaa alaab maacuun oon ku dhaqanna ma haysano weel ku seexanna ma haysano biyo ma haysano musqul ma haysano anaa nala taageeraa rabnaa caws aan gurnaa haye meel kalen u aadnana ma laho caws aan gurnaa tatumaay buushihayna waa kuwan saanan intuu dhex fadhinaa haa muujeedidoo jiifkayga muujeedidoo marmar dhiflaa caws u kacaa labaata kuntuma ishan kunaa la iga siinaa yaa meehan iskaiga dhex noolaada iskarfaadsan xeriggan kan saan maleegaaya iga dhab eh laba kun suuqa xoolahan geynaa lama kunaa la iga siinaa maxay igu taray maxaan rabaa marka anaa lii taageer nala taageero nalaga soo geersiiyo rafaad baa na haayo ee biyo ma haysano ceel noola suro nala taageero ayaan badda cad u degni aan buushaha nooga aalla haa colaaliya ahayn colaaliya anaga bilaash nagano loodi loodi anaga dhammaatay abaarta ay nooga dhammaatay aad xoogaa kaba ahaan lahayn sodon camal aan lahayn marka waa iska soo barakacnay looda abaarta dee qabatay beerahan naga ba-eenay marka dhinacaana iska soo aadna kaamkaana iska soo degnay waxaan gocodsanaynaa inay raashiin nala siiyo oo nala daryeela biyo waxa kulli waxaasaa iskaga baahanaa biyahaasaa cabnaa oo bannaankaase magacayga waa cabduqaadir axmed waxaan lahay gudoomiyaha kaamka badda cas meeshan waxaa ku nool tiro dhan ilaa iyo 250 qoys kuwaas waa kasoo kala baxay daarfaha beledka magaalada hirshabeelle ayagoona ay u keentay dan iyo daruuf meeshan ay soo dejisay ayagoona awoodin wax ijaara inay iska bixiyaan magaaladii ayagoona haysanin wax daryeela dadkaasoo ah haween iyo caruur caruur ay hayso nafaqo darro aad u liito way jiraan kuwa xanuunsan way jiraan ma haystaan daawooyin ma haystaan daryeel ma haystaan baco ay roobka kaga dukaala roobka daarka la soo hayo ay kaga dukaalsadaan ma haystaan wax oo gargaara oo hay-ada oo ilaa hadda soo gaaray ma ay haystaan bartan ay iska degan yihiin qayladhaantan ayaa waxay imaaneysaa xilli deegaanada maamulka hirshabeelle ay ka jiraan abaaro ba-san islamarkeena gebi ahaanba baabiyey xoolihii iyo dalagii ay beerteen dadka ku dhaqan deegaanada hoosimada degmada jawhar ee xarunta gobolka shabeellaha dhexe iyagoo la mid ah abaaraha daran ee ka jira guud ahaan geyiga soomaalida balse marba markasii dambeysa gudaha magaalada jawhar ay soo gaaraan qoysas horle kuwaas oo la dala dhacayo abaaraha daran ee ka jira deegaanada hirshabeelle cabdiraxmaan aadan shamcuul warbaahinta shabeelle magaalada jawhar mu'aasasada al-raxma foundation ayaa soo gabagabaysay howlihii ay ka waday degmada balanbale ee waqooyiga gobolka galgaduud siciid jeyte ayaa warkan goordhow balanbale nooga soo diray dhowr hameyn oo dadweynaha degmadan intooda badan ay ka faa'iidaysanayeen nadwadan oo hameyn walba culimaa uu diin u jeedinayeen casharo iskugu jira duruus diini ah iyo casharo kale oo ka turjumaya arrimaha bulshada iyo kahortagga waxyaabaha caqabadda ku ah bulshada ayaa lasoo gebagabeeyey nadwadan oo ay soo qabanqaabisay mu'aasada al-raxma foundation si bulshada wacyigelin guud loogu sameeyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada balanbale odayaasha dhaqanka culimaa uddiin aqoonyahan iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa mu'aasasada al-raxma foundation ayaa ka qayb galay gabagabada kulan cilmiyeedkan waxaana markii xafladdu soo gabagabowday abaalmarin la guddoonsiiyey arday kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 8-aad iyo sidoo kale mid ka mid ah macaahidda degmada si ay dhiirigelin ugu noqoto ugu horreyn xubno ka socda mu'aasada ayaa ka soo jeediyey goobta muxaadarooyin waxayna sidoo kale uga jawaabeen ka qaybgalayaasha su'aalo ay weydiiyeen culimada su-aasha koowaad waxa weeye qofkii ka tegay salaada waajib oo ay ka tageen isagoo qaangaar ah haddana taa'ib oo toobad keenay salaadahaas ma qadaynayaa weye su-aashu hadduu qadaynayase u qadaynayaa waxa weeye jawaabtu salaadahaas uu qadaynayaa sida afarta madhab ee muslimiinta isku waafaqsan yihiin qaadku horta xukun ahaan muxuu yahay waa laga hadlay qaadku waa xaaraan weeye markii la baaray shareecada islaamka loo bandhigay markii loo bandhigay shareecada islaamka culummada muslimiinta ah adillada ku soo aroortay ay arkeen
حاران إنه يهي أي عدايين مركي الأركي دبات هذا أوجي سنة عقلك عافماتك مالك دينك ريرك حرام وي odiyaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa dhankooda bogaadiyay dadaalka raxma ee horumarinta bulshada culumada walaalaheena ee noo timid ee nadwada noo qabatay al-raxma ee macsasada al-raxma ka socda culumadaas oo ilaa hadda muddo shan awaa maxaadaradaas noo qabatay ayaan ayagana u mahadcelinaynaa ajar iyo xasanaad allaha ka siiyo annagana sidii ay noo wacdiyeen wacdiga allah noo geliyaan leeyahay waxay nagala qayb qaateen wax badan oo ay nagala hadleen waxaa ka mid a oo odayaal ahaan iyo ka maamul ahaanba nagala hadleen si gaar ayay si guud oo hadda hortiinaaba inaan ka shaqayno nabadda iyo horumarka deegaankanaga bay nagala hadleen arrintaasay nagala hadleen iyadana waan isku waafaqnay si khayr badan baan isugu waafaqnay iyagana si wanaagsan ayay noogala hadleen waana soo dhowaynaynaa waxay kaloo nagala hadleen in wax la baro ilmaha oo ilmahooda ilmahanaga aan waxbarashadooda waalidiin haddaanu nahay aanu ka dadaalla ayay nagala hadleen guddoomiyaha mu'asada al-raxma sheekh maxamed aadan waadi ayaa akhriyey bayaanka gabagabada nadwada ka soo baxay iyadoo ugu dambeyna guddoomiyaha degmada balanbale jaamac hayle uu soo xiray nadwadan waxaan akhrinayaa aniga hadda bayaankii ka soo baxay nadwadani ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad u sugnaatay noo suurtogeliyey nadwadii koowaad inay noo soo gabagabowdo magaalada balanballe iyadoo soo bilaabatay sidaan sheegnay 20-ka bisha maanta oo 22-ne ay tahay maalinkii ugu dambeysay waxaan u diraynaa marka baaq u diraynaa dhammaan culimada aqoonyahanka ka qaybgalay nadwadan waxay baaq u dirayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala meel ay joogaanba qodobka labaad waxa weeyaan in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah walaalaha ay dariska ah ay ku wada noolaadaan nabad isjecel walaalnimo sida diinteena suuban na amartay saddex in si wada jir ah looga shaqeeyo nabadgelyada deegaankan qodobka afraad in si wada jir ah looga hortago waxna looga qabto mukhaadaraadka shan in culimada iyo waxgaradka deegaanka qaataan mas-uuliyadooda kaga aadan wacyigelinta dadweynaha lix in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee dariska ah ee ku wada noolaadaan nabadgelyo ugu dambaystii culimada waxay u dardaarmayaan waalidiinta in caruurtooda ay kula dadaalaan waxbarashada midda diiniga ah iyo midda casrigaba muddada ay joogeen culimadu degmada balanballe waxay wadeen muxaadaro iyo casharo diini ah iyo wacyigelin ay ka wadeen degmada dhexdeeda runtii degmada balanballe waxayna kala qayb qaateen nabadayntii bay nagala qayb qaateen waxbarashadii bay nagu baraarujiyeen ardaydii bay iskuullada ugu tageen dugsiyadii qur-aankay ugu tageen kaalimada kuwii galay bay dhiirigelin iyo waxay u diyaariyeen waxyaabo maaragtay lagu abaalmarinahayo jisaka allahu khayr ilaahay khayr ha ka siiyo سعيد جيت على سعيد بلشاوي تلفشن كعالمي يا شباب بلان بل تفعدي السناد وقبلها اسلام كان برتي علوم الشريعة يا كيف لحدين معهد كأم القرى اي ما قال هذا مقدشو عسكاشي حاج محمد يا كقيب قلي مناصب الضاس وربحين تنايون النوق الدياريي دادكو مركي سوري استاقا يا نوكال قبلو فولكا فولكا ويحشود بلين لكن كان وحوش سالي تيك توك انا قولي كريت تاقنتهاي اما مالي كريت قليسه wixii ay arki lahayd ay ka xishoon lahayd oo dhan ayaa meesha ka maqan sidaas aan marka dhiirana waxa soo baxaysa wax kasta in la sameeyo marka waa munaasabadda qalinjibinta ardayda dhameysatay barashada culumta shariicada islaamka ee macadka umul qura oo lagu qabtay magaalada muqdisho culumo waalidiin arday aqoonyahanno macallimiinta macadka umul qura iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda
دفعدي شناد قبل اللجوء بربرية شريعة الإسلام كأي مانت كأف لحيمعتك أم القرى أو لوجر يلي قبلها الصومالية أجعل برشدة علوم تشريعة شق عبد حي الشيق آذن وكم ذاه مشائق ذا وعنصن ذلك يعلمك لا أي وجه رنتي ده فري كلن كان ده نوحلي هاي همبليو مبروك دفع على الشنات دفعوين كانوا إذا كده ما يدور إن شاء الله وتعالى إذا كنا بحال كده بتجدوا أنت دفعوين كده يكون ريجي سيدا سامر كاسلام يستير أي ويا هاي مركب حالنا مدة سوا مالينا هؤلاء هذين حاسلون الدرجة إيو يعني دقنا إن شاء الله أنت ماشي أي كإيمان يسوع قريه هنا يحصلان الغبي أي تعليم تي قبلها حصلين لها أي الإلوبي أم الإهمالية مركزها وح صوب حي جيل يعني سوشيال ميديا يا تيك توك وحليه هاي قاوني ذا يسأصر لأنتنا البحني ما ويا قالنا تاسع وحي كأنت مركز برشدي ما لقى سوقتين لجروايو دهنا يبغنا زمن كاس وجرو في تنت بدن دلالي وجركو ذي أسطوري وعلوم الدين إلهي كتاب كيسي هي حديث النبي يفقه الإسلام كا يشريعة أحكام تهدي إنا يبرتان دورتي وإنا إلهي رالي قريان دورتي إلهي نوافجي قيام مهد علينينا إيقان وحلين وان إذين هم بليينينا مرقوه الرئيسو حانو هم بليينينا معهدك إمام الياشيسا إي أرداديسا iya cid ka soo qayb ka qaadatay horumarintiis marka labaad waxaan leenahay ardada markii wax la baranayo waxaad baratay horta waa sharci islaamiga ogaada waxaad baratay chemistry ma aha physics ma ahan ee waa sharci islaamiga sharci islaamiga marka aad baratana maxaa laga raba saddex qodob haduu san ardayga baranayo sharci islaamiga uu san xoog saarin ardaygaasi ma si jiraa ma si wadi doonay كو علماء التربية مركي كهلا محيرة هذان أرضي وين ولي الدذان مركو هروا حنكو منان جارو هم بلين يا إن ماركتي قبضها قيمة بلن إقلن جبيل أيو وقلن بدلن أيو ميركر وصعران علمي ماشا وميكانين وقلن بدلن أيان وهو هم بلين يا دين عكال قار كمد أهوالي دينتا يقبليه كأفلحي معتك أم القرى oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa soo jeediyay kelimaad ka turjumaya culumta ay barteen waxaan rabnaa ardaydaan oo kaleeto waa astaan u muuqato in cirku daruuro quraan leey daruuraas quraan markay macaan yihiin waxa laga rajaynayaa roobdo exactly tan oo kala waa marka aad aragto gabdhaan u quraan oo saan u xijaaban waa roobki oo ku muuqdaba haqiiqatan banaadka أحبر الشدودة آديات أيام بوصهم إبغاطي إنتي أن معناها أن دلت هذا كتب لحجري وأنا الدريمة يا عليس كودة وأنا الدريمة يا ونا كودة قفكي أصبرا وهوينك وحبرا قبرا وحبرا لك كودة يوم معناها عليس كودة هدنارك ونا كودة وحوك فرحيا ونا كوصو ساري إلهينا لو قرر جينا يوم انت سئينك بدين وخلو فمما عهدنا الأم القرى استفدنا وتعلمنا الاحترام والتعظيم للوالدين ومن له حق علينا نشكر معهدنا الأم القرى خاصة وعامة كما نشكر جزيل الشكر والعرفان لإدارة معهدنا الأم القرى وأساتذته يا له من الشكر ويا له من الشرف والكرم لمعهدنا الأم القرى ودنبينت إمامولها قود معتك أم القرى عبد الرحمن سوداني وقب قبدي هاللي أيا كشيكي مراحشي كالدوني دي وصومري معتك مركة وحيا به أن هكسنيني وجيدوين كي قيبك مدن وينو حقيقوبين قيبك مدن وحوين وليها دنكو تلجرنا وحرجي دونا إن شاء الله تعالى دتك آتك آتك نوغربسية إن شاء الله تعالى وأن أيغو إيسان جعليسان إن المشا نوغع ذكشغنو وأن يأدي يادوغ مهد علينين نوغحي أي نوغو تلقلين عرجي دون إن شاء الله تعالى يوحي أدياريين معتك هدفك إكليهيم إلي إن شاء الله تعالى قارسين دونان إني أدسان أم بقارسيان ميلا مناسبوها قبلها إني وحكو كبرتان تا
تاسو الرجيم دولنا إن الكهر دعين إنت لقاح حقيقي دولنا هذا فكاس إن شاء الله تعالى بركة معتك وجيدوين كاسالو تلقلي هرر كالدون بوصومري ما توحان أجوغنا وأن لفرحينا وحاويان ودفع هذه الشنات رنتي قبل آد وفربضل وغيران قالا وغيران شنبق الكلوات أيا معتك وصوصاري وحكوصو برتي حسن كافي حجي محمد شبل التي في مقدشو علمو دين كاد ديغان هوس تغم مغالدة عدادو أيام مغالدة سيو حيوغا قيب غلين بريطان كاه مسجد لغو مغعابو مسجد المنور أي مغالدة سيو عدادو هاشم عمر حسن أيام وركني عدادو نوغا صوت ري تانتو نجينا حر النار الوقودي صلاة من صلاها سارة أهل السعودي مناسبة دانو حريق اللوغة جري مسجد المنور وهي وقفدين محسنين ديغان كا أيا وحا كقيب قل علماء الدين حمنا كميدا علماء دي كقيب قادة تلسمها مسجد كا إيا قيبها كالدواني بلشدة دقمدا عدادو مسجد كانو الله وقفي الله ونحريسي الشيخ علي جمعالي وغاس الشيخ علي قيلي وكميدا ها علماء دي سيدوين وقيب قادة تفيدين تدين تإسلام كا ayaa waxa hadalka ka jeediyay qaar kamid ah culimada ka qayb gashay furitaanka masjidka munawwar waxa loo waqfay sheekh Cali Jimcaale ugaas sheekh Cali Geel oo ahaa dadkii diinta islaamka u soo khidmeeyay in badan u soo khidmeenayay ilaahay ha u naxariisto ilaahay ajriga iyo thawaabka ka soo xasilaya een ibaadadka masjidka lagu dhex sameeyo ilaahay ha haleeshiyo maalinta qiyaamo إلهي هكو وفتيه جنديسة دنبقي سنة الله دافو دادكي كسو شقي مسجد كان إنو دسمو كسو عرمييي شخصي كمدهو قال يوحو بحيي دولك قريها إلهي كوية لدولك أسو إلهي وحدن وادون كسارم بيسكاله حدن إلهي إضافة تشريف ويسكو أديفيي أي كمدهين مساجدو مساجد مركز نوع عز إلهها هذا أنا كان نقول سو جمعيي إلهها سيام هذا إسكله هذا أنا إلهها النو سور تجليي وحنا مركز قوات وجو بشارين إن عدد كي مسجد كان دول كبحيي بسي حجو ذك بحيي دقاله ذك بحيي بشارة النبي عليه السلام وجو بشاريي يعني وجو بشارين إن النبي كان نقول عليه عليه السلام من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة وفي رواية مثله في الجنة قفكي دساه قري من بنى لله مسجدا الله درتي قفكي مسجد أدساه إلهي وحو أدسيا قري لمدأ أي إلهي جنة أدسيا رقوا معناها كاملين وأن معناها إلهي ذكرك سيئا كم مشغولين إن الوحى الدنيا إن له له وبيتك إلهي كعبادي استه أيال ربا ومقامات كاسي مراتب تاس جارة المسجد كان وحى الربا إن له تعظيميه ومقرة لقدريه سيدة مقرة إلهي إليه أن ترفع إن له كريه له مسجد بيتك إلهي له تعظيميه وحو كستوء وناقة لغو تعظيميه إلهي عبادي ديسا لغو تعظيميه نظافة لغو تعظيميه سيدة سيئا لدونها يا مسجدك وحن رأس الله سبحانه وتعالى أنه عابد عابد الله سبحانه وتعالى لعابدنا ما هم رفه وحروينه وهوين النساء إلى تعابدني يوى اتباع النبي عليه الصلاة والسلام من يغير إذن وحن رأى مرمان الله سبحانه وتعالى هديد عابدنا علمي لا تعابدنا هدنا فرطوار مرمان إلهي سبحانه وتعالى كون كان هو مركان إلى العالمين وما خلق الجن والإنس إلا ليعبدون حين مدى الروح إلى وحدها إلهي سبحانه وتعالى العالمين إنس الجن مكلفين ويلبدوا قفنا وحوي إنسنا وحوي إلهي سبحانه وتعالى مكتوب أنك يا رب حقك مكلف الجن مقرد الأسماءات يا رسول أنت ومتوحى من عبادة سبحان الله مرمان العلم بلا يشار مرمان مساجد الله وقفي علوم السوين وقيب قادة تفيدين تدينتا أيو قيب كيها مسجد كان أولا قهر قليا مقالة عدادة قبل كقل قدود هاشم عمر حسن راضيها يتيفيق شبيل عدادو
warkii caawaad ka daawanayseen telefishinka shabeelle waa inaga intaatan iyo warkii xigantan ku kulmi doono sida ay nabadgeliyo.